xili dagaal oo maxay ahaytoy galmudug oo dhan inay khawaarijta isku xoreeyaana lagu jiraa. Marka qoorqoor inuu saacadan muddo kororsi iyo inuu keeno maysan ahayn, hase ahaatee asaga qaladka ma lahan, laakiin waxaa waaye nimanka siiyey oo sanadka ugu daraa qaladka iskale. Sheekadaasna waa isku soo dhammaatay. Qoorqoor waa gruubkii farmaajo, gruubkii farmaajana waxay ahaytoy halahala loo siibayaa. Gudoomiye gobolka Banaadir waa la siibay, qoorqoorna beddelkiisa waa ninka la yiraahdo Odawaa. Odawaa is next is coming soon. Halkan sane iyo laba sane wuxuu sheegayo, wuxuu sheegaya asaga dib ula laabanaysa. Hadda wax taa ka dhawaajis, wallaahi billaahi oo talaay rasmi ah, wallaahi billaahi. Gruubka farmaajo iyo maxaa la dhahay C B B qoorqoor bisa ka dhiman. Okay, ikaas Nashaad, adiga ma salaabaana tahay Nashaad? Haabo, aniga salaabaana ahay. Mumtaaz, adigana saruur tahay soo ma? Anigana saruur ahaa. Isfeeq, adiga ma salaabaana tahay? Aniga salaabaana ahaa, habar salaabaana ahaa. Waayahay, wiilka reexa jiya tahay? Adiga salaabaana tahay. Yasmin yaa tahay adigana? Salaaban. Hay Yasmin, hadal. Waan hadlayaa horta ka wada daahir cala soo warto. Marka koowaad adiga waan ku salaamay iyo dadka meesha fadhiya. Waaye. Waxaad tiri qoorqoor wuxuu ku darsaday muddo kordhin. Mideeda labaad waxaad ku dartay qoorqoor wuxuu taageerayaa Al-Shabaab. Waaye. Qoorqoor inuu Al-Shabaab taageerayo anagu kuma moogin. Haye. Anagoon haddana ku moogin salaaban ahaan eed inala saara ma rabno. Waaye. Sababtoo ah hadda dadka baabuurtoodii la gubay, guryahoodii la gubay, marastoodii la laayay, meesha ugu xun intii inqaab aadana la marsiin kara la marsiiyey waa annaga. Nin sacadana lama marsiin, nin ayrana lama marsiin inqaabta Saleeban uu Al-Shabaab ku hayo. Waaye. Maanta kuwa qoryaha sita ee dagaalamaya ee diidan wixii xun oo Shabaab uu shalay ku kacay ka dhiidhinayana waa niman Saleebaana. Waaye. Marka waxaa la rabaa xildhibaanadii waxaa muddo kordhinta u sameeyey oo lacagta ka qaatay ee tuugada ee caloosha u shaqaystayaasha ee haddana aan ka fakerin dadkooda iyo dalkooda midna, taas in eeda la saara ayagay ku haboon tahay ee kuma haboona in qabiilka Saleeban la yiraa la saara. Maya Saleeban yaa u yaaba ka hadlo Saleeban? Saleeban waaba fiktame. Saleeban dadkooda waa la wada abtuubtay. Weli Saleeban caawa dhalinyaradii konteernay ka buuxaan, dhulkooda waa la gubay, mataqaan xoolahoodu waa la dhacay, dadkoodu waa la laayay kale, mataqaana ceelashu waa laga duugay. Saleeban, Saleeban dhib ku dhacay, Saleeban dhib ku dhacay, taariikhda kuma dhicin. Saleeban si cadownimo leh oo siyaasadeed oo laga soo shaqeeyey ayaa loo beegsan Saleeban. Qorshahaasna aniga waxaan aaminsanahay inuu kow ka yahay waxa ka shaqaynayo qoorqooro iska jeedinaya Saleeban oo isleh ku fur dagaal ya inuu ka soo shaqeeyey. ينعم سنة. بسم الله الرحمن الرحيم. فرقية يسكو الدوسن دين تفاشل هيالي جهاد بينها فافين داد كفاسة كلاينين وراركا عن الكوها هنا يقضب كالضوضة بوحا ويهاي مدح وينها قلب دونك الشاكتة أحمد قرقر ومركي يقوها الرئيسي نبر جيبين كسمايي شعبكي قلب دونك كعضون كأبوريي سراكيشي مغشاكة تكتاي iyo ololihii lagu waday kooxda argagixisada Al-Shabaab in gobollada Galgaduud iyo Mudug guud ahaan looga xoreeyo. Kadib markii qoorqoor xilli xaalad dagaal lagu jiro uu ku dhawaaqay inuu kororsaday muddo hal sano ah, arrintaasi waxa ay sababtay dadkii inay kala shakiyaan abaabulkii beelaha iyo ololihii ku socda dagaalkii kacdoonka ahaa ee Shabaab ku sii jeeday in mataqaanaa wax isu beddelay. Dadkii ay shakiyaan qabiiladii hadda ay kala xirtaan xaaladdu way isbedeshay. Arrintan waxaa keenaya dadkii niyiisimidoodii, iskaashigoodii iyo dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab in xilli noocan oo kale ah qoorqoor uu yiraahdo mataqaanaa waqtigan kororsaday waxay macnaheedu tahay waa qorshe farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka shaqaynayaan oo Shabaab loogu hiilinayo oo qoorqoor la soo dhex mariyey. waxa weeye xaaladda noocaani waxa weeye dhabar jibin weeye. Beerihii Sacad, Saleeban iyo Cayr
oo is abaabulaya oo u dagaal diyaar u ah in kasto dagaalka uu is taageen inuu qorqor soo dhex galo oo xilligan ku dhawaaqo ee waqti kororsi waxaan loo joogin waxa weey markastaba isaga waa waxa la yiraahdaa maska madow baa la yiraahdaa waa dhabar jiinba u jooga ha markasto wuxuu ka garacsanayaa dadkan buu ka garacsanayaa dhiiggooda galmudug aan maamul lahayn galmudug ma taqaanaa aan caafimaad hayn waxbarasho hayn biyo hayn shacabkii argixisada al-shabaab way gubayaan guryihii bay ka gubeen ceelashii bay ka owdeen dhibaato dhan baa dhacday intaasi oo boqol oo qof oy afduubteenay kontineerra ku xireen waxa weeye xaaladda noocaasa ayuu mooryaankii madoobaa axmed qoorqoor soo dhex galay oo xilligan xasaasiga ah ee dadku ay u istaageen iskala dagaal argixisada ayuu ku sameeyay dhabarjibin dadkaa laga doonayaa inay mataqaana kumamaasata dadkaa laga doonayaa inay mataqaana dagaalamaan oy wax iska celiyaan dadkaa laga doonayaa inay gartaan inuu cadow shabaabka lamida uu yahay axmed qoorqoor shacabka laga rabaa inay fahmaan war si kastoo habargidiro ninkan ugu qabiil yahay ninkan ummaddiibuu baabi'inayaa waxaa la iska doonayaa inaa afka furataan meel kasta dal iyo dibad waa in la cambaareeyo ninkaa uu farmaajo meesha keensaday ee fahad yaasiini farmaajo u shaqeeya mataqaanaa ee qaa'inka ah waxaa la rabaa inaad ku kacdaan dal iyo dibad meesha joogtaan qof kasta oo hawiye ah ninkaasi caawa ha soo cambaareeyo dadweynahana qadka telefoonka u fasaxaya daayro waa dhownahay waa dhownaa daayro xilligan xasaasiga ah ee argixisa dagaalka lagula jiro may tahay inuu qoorqoor ka hadlo waqti kororsi iyo wax lamida inuu keeno xilligan maxay ka dhiganta daayro aniga haddaan ka hadlo ninkula hadla waayaan le haddaan ka hadlo xilligan lagu jiro mataqaanaa meel walba arrin walaacsan ay ka taagan tahay waxaan leeyahay qoorqoor madaxa laga maro ma fahanti maya qoorqoorna dagaalka uu cadeystayba qoorqoor waa isqarinaya markay saleebaan hubki qaateen sacad hubki qaateen cayr hubki qaateen lagu ballamay in mataqaanaa ceelbuur iyo xardheere mataqaanaa laga shaaho oo dagaalka loo diyaar garoobay ayuu wuxuu yidhi waqtigan kororsaday mashruuc kaloo furay furin kaloo dagaaluu furay mashruucaas waa dareemaynaa mashruuc waxaa waaye anigu mar horaaba iriba mar horaaba iriba qoorqoor qoorqoor nacalukuyaalkaas qoorqoor waxaa waaye shabaab mar horaa iriba ma garatay wallaahi aniga waxaanba ka shakisanaa ninkaas inuu shabaab la shaqaynayo shaki weynaan ka qabaa laakiin hadduu fahad la shaqaynayo qoorqoor waxaan leeyahay anig ra'yigayga haddaan fiiriyo qoorqoor intay isku tagaan galmudugta meesa joogta galmudug kale awelaysa jirin habar gidir waaye ha ka tuuraan xilka madaxa laga tuuro maya meesha haddaan laga qaban qoorqoor oo aan xadudaha laga soo xirin oo aan caasimadda laga saarin wax dhaqaaqa iyo wax hagaaga haba yaraatee ma jiraanba saas cayran siinaya mase cayr haye maya laakiin qoorqoor xaasid waayabe waxa maanta la dhameeyey ee ceelasha laga duugay ee caalakiibar laga gubay ee baxda waxa aragta lagu sameeyey ee dhibka ugu weyn ugu dhacay ku dhaca waa saleebaan markii hubka la qaatay ee warsamagaab tegey ee xasan jaamici tegey ee raggii oo dhan ay gabyeen ee mataqaanaa leesu hub aruursaday ayuu maanta furin kale oo dagaal furay oo wiri ee waqtigan korosaday si ay habargiirtii midka ahayd mataqaanaa ay u kala jabaan oo laga shakiyo leado yaa ila hadlaaya nashaad malka waa qofka kula hadlaysa ma fahanta waaya nashaad haye haddaan tan qoorqoor ka hadlana ni oo horta ninkaas qoorqoor la dhahaayo kuleego galmudugtii horeeto markii la aas-aasayo asaga la dooranayay haddii reer xaaji saleebaan laga hadlo horta raalliba kamaysa ahayn fogtoodii hore ma fahanta waaya maanta in dhulalkeena la gubo oo ilmahana la gubo gawaarida la gubo annagana lagu soo jeestana waxa ka dambeeyeysay dadka kale aamsiin waxba nagama gelin laakiin
هذا رائع جسلابان هاي كلا برا بروحي همسيهم وحي نقول عينه قرقر مشوكية قوية أنا قرقرر تيسا دادوينون وقوقيهين دادك كلانا وقوقيهين مقع هوية مرك هابر قدر لدهو شباب نقومس وتقدر قدر قاسة مقع سلابان مرك لدهو ولقد شباب صانا أهلين هاي قلاس بيا كميسة درسان إنه النوات نقع بريان ماهان ماهان تينا انتو نقوسو جستان المهنة دلان arada ina ugu baan wax ka dambeeyo horta waa qorqor shalana markii la doortay qabiil cidii ugu horeeyay oo reegal mudug oo gacanta taagato dhaada afarta sano qorqor xil ka haayo anaga madaxweyne nooma ahan oo dowlad gooni aan noqonayna oo dadka dartood aan u aamusnayn waxa dhibaato dhan waxa lagu hayo qorqor oo dadku u ficnaasay u taalaan waaye hadii marka tala aniga ahaan hadda tala hadii aan dhahoo soo jeedina waxaan dhihi lahaa انت شباب لغو دور لامن من ميقى كننا نغادي متو هل يئينا كسامرني قرقر اول سوح نقل نكو بهارت الدل كاساق على قبل الله والله هدانا قرقر لسكهور ليحل وليقيت شبابان هاي سنية قرح لماشو وريا وحي سراكيل قل مودك اوهيمد ما انت ننك نول مالي اما قو جيرها هادو اما قو جدقاريها هادو اما سراكيل شكرها هادو كو او كود دينا مقع اهلو سنو ايو كو اي شباب دينين بوك wax waji oo qorqor anaga naga leeyahay ama uu naga raba daar ee xaj salaabaan horta ma jirto dhagaa kale to min daawo jugu rabay anagana waaba dadweynaha wulina ku soo jeedinaan diideena cidiisi ugu horeeyay ku soo jeesata waa in la dhahan diideena ma ahane haddartan iyo tala markii la dhaw qorqor bal gelmudu gaaso nabad qaba ku noqdo waa hayga tigin markii nashaad gabar fuga fiican ba tahay maanta waxa loo wadbaadi karaa shabaab cadawga shabaab ee argixisada ah waa in qorqor farmaaji fahad cidday wataan waxa in la iska hor leexiyo wey inta shabab la dagaal sababtoo ah shabab kula joogo oo ku maamulaya oo madaxweynaha sheeganaya sid mataqaan loola dagaalo way adkaanaysaa sababtoo ah sirti uu bixinaya xitaa marka waa yahay kuwiin haye kuwiin mi maqlaysa rashka kasoo bax muud rashka muud kasoo bax santahay waad islaama dhamaantiina yow daar cala soo anigu waxaan fahmi la'ahay sababta uu qorqor uga duwan yahay cali guudlaaw baa sanad ku darsaday lafta gareen baa sanad ku darsaday axmedow baa sanad ku darsaday maamul goboleedyadii guudlaan hore bay shan sano u ahayd maadaama dee maamul goboleed kasta laga dhigay shan sano asaga muxuu uga duwan yahay warniki ala adiga horta waxa ay ka qaldan taqaana cali guudlaaw iyo wuxuu qabtaa cali guudlaaw waa maqaar saare iyo wuxuu qabtaa hawii waxa ka qaldan war horta ninkaani deegaanka maga shaqeynaya in shabab la isku xoreey maraba cali guudlaaw aliisti intay abgaalis abaabuleen ay xawaadis abaabuleen markuu dagaalka socdo inta soo fariista dhihi ma aniga hal sanaan ku darsaday cali guudlaaw wuu og yahay inuu sii joogeyn oo aan laga yeelayn inuu meeshaas sii joogo laakiin shabaab ninkaan shabaabka markii warsamo gaab tegey ee xasjaamici tegey ee saraakiishii dhaqaatiirtii habargidoodan baxeen ee dagaalka loo diyaar garoobay inuu inta baarlamaanka fariis yiraahdo hal sanaa ku dirsaday waa u jeedaa inay tahay dhabarjibin uu samaynayo soo dhow gabadh le axmed qofku leeda axmed u qoran tahay kuwin hadal daro aniga hadda hadda siyaasadda ma ka hadlayo ma ku fiicni aniga in adeertay hataa dacwo kala wataa miyay qaadi kartaa hadda laakiin hadda waxaa socota dooda dooda markii dhibaato kadib ka dhig haye maya horta laakiin waxaa ku sheegnaa waa wax yar erin yar ninka la dhahay adres been baan dacwo ka ahay oo wuxuu yiri gaadsan aniga naag sacaad horeen nimcaala oo in adeerta laakiin gaadsan ay dhaleen wiil baa dhahwa ila waa kula dheelayaa markaasuu wuxuu yiri wiil gaadsan baa ila dheelayay halay caawiyo shalay xalay leefka markaasuu yiri gaadsan ma reer baa waa ka gubta arrinkaas marka waxaa rabay inaa ninkaas meelaa kala hadlana ma aqaani inaa adiga dacwo noo kala qaadid oo raadisid oo dhaada gaadsan waa reer jiro dadee dhaleenaa joogaan ma gaadsan dadag la yaqaano wey gaadsan waa niman laandheeryaalaho raggan dirta ugu laandheerso ay gaadsan aniga anaas kuin xiraaya hadhow numberkaaga igu soo qor luuq igu soo qor anaas kuin xiraaya gaasa niman tola weeye wixii naga dhexeeya waa wixii siyaasada oo aan isku haynanay gaasan iyo
واسكع عليه لكن ما كان ما تلقى نوي وأنا ما في عنده في عوي. آه أيوة يا مركا حالنا لبده ديارتنا نيجا ويجا قل دنتي سعد سعيد أهانا أصوت دري مرنا مركا جبدي هلك سارنا ذي ده سجات سنة نيجا هستا جات سنة أهانا أصوت دري مركوا كاسا دائرة واني إن أدرت يا أحساس أقو إن عبد الله بتكلو كوكو. أقول دسوا نم على عد أقول دسوا. ما يواس عدو أنا نكاس بيا نكاس سارين وأقول دسوا لوك يسوق نمركا هاي. هي هي وكبا كدغاد واي يعني كاس كوري احمد وتصاغل احمد هي احمد داير داير سلام دمان هذه داوداش هذا واي موضوع عاد ماشي قبل سنه موضوع لو باهين هي داير ورتا دمان ددك المدوك وا ان اي كديديان كدرسي قاك سنه او كدرس احمد قوقور اول لما يشو حكو يمدوا له اوغا هدي ددنمو اهلنمو اي دستور او كجرو غلمدوك وا ان سي دقسي ا لوغا ديديو arin taas ninka si dhaqsaa meesha loogu tuuray awl buuxo aan in meesha la keenay oo awl maqaasar aha haddana waa in insha Allah taala waqti ugu dhaqsiya bada dhamaan dadka reer galmudug iyo qasatan abar gidir ay ka munaaqashooto arintaas ay ka soo saaraan wax oo lagu qanco dadka reer galmudug ay ku qancaan daar mid kale waxa uu sheegayaa dadka qaba hebel baa ku darsaday axmedo baa ku darsaday ee cali gudla galmudug lama soo doonto sheekayn cana galmudug wiil kibray iyo gabar kibray oo qorigiisu wax baysan yahay jooga ma aha meelaha gumaysiga iyo ku darsiga iyo ee qabaanimada iyo argixiso shaqaynta iyo dad aqbalay reer galmudug ma aha saadarteed waxa weeye daar waan ka dhaxgalay tan hadii looga yeelo looga aamuso waxa imaad doonto inuu ninkaas uu yiraahdo meeshan soo dalanay ma ku doontaa waa in ay ka dhidhiyaan dadka reer galmudug waa in si dhaqsiyan looga hadlo damaan horta arinta dawladda hoosana way ka wada aamuseen dadka reer galmudug way ka wada aamusan yihiin ilaa hadda qof ka hadlo adiga ah waa laga soo saaray caawo Sacad iyo Saleeban iyo Xayr caawo fadhiyaan wara laga soo saaray ma fahmi waa damaan dadka waxa leena damaan dadka reer galmudug dastuurka ay ku heshiiyeen iyo waxay maanta ay wada qorteen iyo waxay isku yihiin lagu dhaqmayaan rajaynta insha Allah taala waa dayax nur ahay dayax nur soo dhaw ah dayro ha waan ku salaamay la ka qaada qorqor waxaan la yaabanay 4 sano goormay u dhamaanaysay waaba sugeyna waxaan dhahay waxaan ku xishmeeyayna raaxada Saleebana waxaan dhahaynay 4 sano goormay u dhamaanaysay waaba nagu badnay 10 sano nagala badan tahay way asagana waaba noqon kartay karbaaba nagu dhacday anaga Saleeban haday raan waligood madaxweynaha galmudug iska staano anaga dibnigu ma haysto qofka meesha madaxweynaha ka qofkana hala yimaadaan laakiin nin u shaqeeyay farmaajo iyo shabaab iyo Fahd Yasiin oo wuxuu deegaanka ku sameeyay la ogyahay dayro marka ka hadashay dadba waxay u qaadanayaan inaan Saleeban anaga walaalaheen aan ka soo horjeedno ma ahan saas xaaladdu ninkan waa la yaqaanaa 4 sano meesha joogay Fahd Yasiin buu shaqeynayay iyo farmaajo habarkii qoriga isugu dhiibay waa isku diray waddankii waa baabi'iyey wisil markii ciidamadii ka dagaalamayay wisil wuxuu sameeyay asaga iyo ninkii biisha la dhihi jiray inay laayaan ciidankii waxay ku talagaleen wisil jooga waana laayeen waxaa dagaalkii baa looga baxay intuu yiri dagaalkan wax ka galeynaa ayuu nooga baxeen oo dagaalkii way nooga baxeen waxay kala sameeyeen 4 gaari oo galmudug leedahay buu wisil inta u dhigay iyo gaari duqoobay hubkii 2 sano lagu dagaalami lahaa uga buuxiyey buu yiri ciidamadii kasoo carara markaasaa lala jogo shabaab la tagay shabaab aniga maalintaasaan qorqor ogaaday inuu la shaqeynayo marka ilmaade hayaalo anigu waxaan la hadlayaa maanta reexaas Saleeban walaalaheen baa tii waa idin jecelnahay keensada odawaa noo keena ninka la yiraahdo Alcadaalad noo keena ragga warwaraagsan oo reexaas Saleeban noo keena laakiin ilmaade hayaalo nin xun madaxa ma saaran karno Saleeban wuxuu ma hayo Cayr wuxuu ma hayo Saruur wuxuu ma hayo Dublo wuxuu ma hayo murursada wuxuu ma hayo reer galmudug oo dhan wuxuu u hayo malahan marka waxaan idinka codsanaynaa nin wanaagsan noo keena
madaxa noo saarantii walaalaheen baatiin idinma diidayno toban sano mid noo joogo reer xaaji saleebaan noo keena laakiin uqdada nooga qaadinina maya maya fiiri qofka ood ku qaadaysa hu keeristaas qorqoor meel uu ka shaqaynaya ma jirto qorqoor qorqoor waa tuuge tuug maxaa laga dhegaysanaya ay nasha nasha u daa nasha ay hal mar gabadha hadalkeeda ka dhex galo aba barnaamijka meesha laga hadlayo saleeban ma waa shaqsi ka tirsan dadka reer galmudug ma fahante waxa laga hadlaya waa qorqoor ani ma aaminsanay dadka u aaminsanaadaan inuu saleeban yahay laakiin aniga ahaanteeda nasha ahaan inuu saleeban yahay ama habal gidir yahay dhanba uma aaminsana sababtoo ah ninka haddaad maxaa la dhahay maanta qofka doona ha noqdo ninka doona ha noqdo laakiin markaad nafla tahay waa inaa horta gurigaaga iyo meesha adiga aa kasoo jeedo aa wax kasoo qabataa naftiis gabaale naft kale ma kalkaalo qoorqoor ma aaminsanayn maanta loo dhiibayan inuu galmudug wax u qaban karo maantana inuu wax u qaban kara ma aaminsanay markii riyaali laga hadlo sababtoo ah qoorqoor qof habar gidir ee wuxuma qabanin ee wuxuu wax u qabtay waa maxaa la dhahaya mareexaan markii siriaska laga hadlo sababtoo ah qoorqoor intuu cabad waaq iyo nin mareexaan oo dhul siiyey nin saleebaan muusa siiyey maxaa la dhahaye haliyeeyadii saleebaanne asraa cunay markii sax laga hadlo rag badan oo inta nabad u diray oo suyiru soo nabadoonsha ee la dilayna daahir shidana caawe daahir shidana caawe yaa dila daahir shidana ninka raacabsiyaad yaa dila ree muuse haliyeeyo noo ahaa macnaha qoorqoor markii laga hadlo fikrad ahaantiisa markii laga soo taga xataa qabiilada kale saleebaan ahaanteena wuxuu jecelya dadka haliyeeyada noo ah inuu dilo dadka commentiga soo qoraya aniga ugu aflagaadeynaya markii seriaska laga hadlo qofka runtiisa la sheego laguma ceeboobo maxaa la dhaha qoorqoorna beri subax ama aaqoro ilaahay aboor iyo dadmaa korkayga laakiin qoorqoor dadkeenna saleebaan xadan kalma kuudaha xitaa saleebaan markaana anaga waxba nooma qaban aanan ahayn in dhulalkeenan la dhaco naagahanan la gulo guryahan iyo gawaaridaanan la gulo reemayaalkeen inta laga tagay reemiyigeenu qoorqoor laga gulo wuxuu noo galan lama arko hal sana isku daaye guruba hadduu ku darsadane saleebaan go-aankooda ama inay waxay go-aan ahaan ay qaadan doonaan waxay tahay inay noqdaan xibin iyo xeebtoodii hore ee galmudu ka bacaan sababto gurubaaaoo dhuumanayo anigu aniga laftigaa qorqoor aanama siinayn laakiin adigaa fahmine abaayo dadku walaale dhagaysa abaayo ha iga leexin toobigayga waxa weeye walaal dayax nuura gabadhaan saleebaan waay nashaad hadlaysa saleebaan waaye say u hadlaysana saxay bay ku joogtaa ma fahant okay dhagaysa marka waxaan anigu ka yaabay markii 4-10 gaari sideebay shabaab u qabsadeen 4-10 gaari ilaa isagaa la shaqaynaya say u qabsan waayeen asaga u diyaariyey laba sano hubkii lagu dagaalami lahaana sidee camaaro loo geeyay inta hal gaari laga buuxiyey waxaan la yaabay ninkaa horta inuu la shaqeeyo waxa weeye shaki kuma jiro tan labaad qurxay dhegeyso maanta dadku dagaal ka haysto oo beero iyo guryo iyo ari iyo gawaari iyo dadba laga gubay horta yay yihiin oo adar gidira saleebaan maaha oo macnaha maanta aan ku mana sheeganayn warfiiri hadduusan ahayn uusan saleebaan baabiis ahaynin had darta markii gargaarka ay saleebaan fisadeen oo saleebaan is aruuriyeen oo saleebaan damceen inay shabaab la dagaalamayan qofkan la dagaalayaan nin habar gidira maa mogdo ee damceen inay dagaalamaan ninkii yiri waxba yaan la duulaanin waa ninkii diiday oo yiri maxaa la dhahay ee qisada cadaada ka dhacda hadda oo xataa u diiday guddoomiyaha cadaada wuxuu yiri ku shinin guddoomiyaha cadaada wuxuu yiri waxaa dagaalka ka dhacaya shabaab iyo saleebaan aa mas-uul ka noqonaysa ma jirto wuu diida wuxuu yihi anaa lacagta maxaa la dhahaya ragga lagu dhiirigelinaa anaa laygu soo shubaa yiri qoorqoor wuxuu lacagta u qaadanayana waxay tahay inuu saleebaan waxba siinin saasna lagu xilo abaabulka saleebaan is abaabulayaan ee qalab qaadanayaan ee rabaan inay shabaab isa xiliyaan wuu diiday maxaa la dhahaya ninka la yidhaha farmabaaskee qoorqoor wuu diiday
وحير العقدة دخل السريان لو بحيلة هنا هو بي وقطان أنا قال لي بس ورجع أنا سيناي والله رجع فسريان نسوي حد سيني مركن إنك اللي جوه سريان وكشقينا ما أنا قدنا سريان وكشقينا ندى كلاته أنا سعد عن نقد أنا عم سريان عن نقد دلوقتي وحير قفت بلا سيرك جلالة أنا قاسو بيا رسو سيرك جلالة أنا قاسو بيا هذا ديار وديار وسعود أنا وريش في فريان سو عشر جدر هيدك صدح بقوله ويل ايا قاي ام نركجت دي ما فهمتي مقبره خدو دارو انتو بانتو صدح بقوله ويل كامل سلام وددك وغور دغش سلام وددك وغور هل مال جلنكد وا هل مال بس صدح 17 ميل لغلا دغالمه واي او ميلنا اي كلنا دايرو فكره لا ماشي لو دوت ما يا الله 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 يا هذا ما له مغلا ها هذا هذا نور حتى عدك يا ساس واي ها أوكي أبدا ينسل دمانتي أبدا ينسل يا هرتا ما كنت مسيري قلم دو هوش المرة يدو وحافي عين الله فيري كواريبل كواريبل الله فيري واي عدو رباء هذا مسيري قلم دو مرك حالات دو مرة يدو وفقي غلد نورت وعلى سيغة كو كو متى صارت واحد هاي متى صارت واحد هاي ورقر شرس وقصب حواوين رالي كمان ناهين markii dambe waxa way informative xaaladda Soomaaliya qareeban inkii waxa way banaadir badbaadi way waxa way hadli way codka sidii way ahaay waxa anagoo salaamad anigii qolada in raxay salaaman ahay kuma raac sanin waliba waxan talo ku bixi lahaa nimanka meel joojarnaalada oo ahay sheega oo samagaab iyo xas jaamac iyo inay soo tagin ba ninka asagoo meel saaran ma garad may may dagaalka shabab kan qorqor ka horeey qorqor wuxuu rabaa wuxuu ku leeyahay hadii meesha shabab ka baxaan qorqorka in laba sanmacna laba general waxa way salaamaan oo la yaqaan waaye nimanku weyna waaye in qorqor waxa way hoos meel ku soo ogaadaan waaye ma garad waaye midan kale ah ninka waa salaamaan iyo waasaan iyo noqmaan haduu saxad yahay haduu salaamaan yahay haduu ceer yahay haduu saruur yahay ninkii qaldan wala isqabaa masiirka wax ka soo ma garad waa sax marka xawayal kala qaadin marka intaas ku soo gooyay ma garad waaye ee wiirka sarurka oo qolanta ma kasoo baxay muudki bisu waa oxid tuura gabar waay gabar waay gabar sarur waa hay gabar sarur hay gabar sarur ku soo waa fiican maanta سلامت سلام إحنا ملأ كصع برنامج كصع برنامج حساسية الله يا شباب بعدك حاجة الله يريا كنت أنا رالو وجريا جريه لجوبيا عرشيا لجوبيا مركز ديار مركز دجال كود بالأوضنا قارقار بان دبر جميلية أنا حديلا لين وفر ما جي فهد ياسين تبغى تقوى وما جا أنت تقوى أنا كإنه ما أنت بقدر متلي إنه هو هذا انت صبته اوكي وي انت داوته اوكي انت داوته اوكي وي وحرب على دنيالو اني دلي دبتك عان داتكينا محييهين عان داتكو قدام غني داتكيني اللين ايا محانو هاري وحانو هاري محييني اما شوفرينو عدي داتكي اغيو كنتين رلو وحاليني ادونك حيكا دعدي قبيل دن او دكتور اوغار سنه يولا لاين ايو المه دي لاين ايو خوليه لغا لغا بوبايو او غريي لا غوبايو عيلش لغا اودايو او اسكا فاديو اسكا شيكيسناي ضميرك حقو لغا عادي او ضميرك او دد اسلاماد نو دورامينا دد اسلاماد نو دورامينا فين مين غري دي شي غوناي او رمن غور كلا اسلاماد او غوناي بي كوشو معنا و خو دد او دد كو قوناي انين دد كو دد كا دقورقور امن waxaan baaminsan xataayk xata ina dhaqtar maskaxda u baahanyeen sababtoo nin naagtiisi ilmihiisi maxaa la hooyadiis walaashiis la dilaayo ee walaalihii hooyo islaameed kaleeto ulka joojinayo noloshiis lama sheegin isku qabo ama ka faris meesh ka muuqa ama ka maqnaa
qorqor afar sano xil haya hal marna soo la amaanahay maaragtay waa maya maxaa keenay asaa keensaday sababta salaam alaykum salaam alaykum wa idi salaamay daar abdul cala suu saaxib bok salaamaya warniyo qorqor anaga man matalo hadeenu nahay saleeban qorqor waa raac tinki ka dambeeyay farmaajo qorqor waa iska qabaneena warniyo saleeban ma aha in loo oo qorqor loo jaafsiisto qorqor waa nin xun oo la kasaayo mamisa saaxib jawa saleeban waa power waa king waa sirta habargidir saaxib waa sax may qorqor laakiin maanta wuxuu dhabar jibinayaa saleeban waa shal hub shal hubki dhamay wuxuu sii shaa dayax dambare tuuraysa dayaxe naga xisho baliis qalalkaaga waa naguwaya ma aha qorqor awgiisa inaad saleeban loo ajaafiisto abaayo mamisa saleeban waa dad gog wallaahi billaahi oo talaaya qorqor dayaxa dambe waa ajaafeen ba dayaxa waxay tiri kaliya saleeban oo ninka la imaado oo madaxweyne meesha ka noqda kanoo shaqeyn bay ku tiri halkadu wuu cadyo waana sax daayro hal mid haddaa kuu sheego horta fikradda ee reexa saleeban aaminsanyihin waxay tahay inay kursi madax ku fariistaan dhamoo inay ku fariistaan oo dhanba mararaa sababtoo ah in lagu soo hoos gambada beri ka maal oo liyidhaha inay saan wax noqdeen adinkaa ka dambeeyey oo dhan ayba diidayn horta markii siriyaaska saleeban laga hadlo waa saleebaana qoorqoor ayadoo sacad jecel yihiin ceer jecel yihiin saruur jecel yihiin dadka kale dhan ay jecel yihiin oo la rago ay saleeban naceen waxaynu u naceen ninay yaqaaniin wuxuu yahay waayo mafahanteen ninaa taqaana yaa tahay lama yiraaha la yiri marka gabadhaan anaga saleeban ba horta erega saleeban la yiraa qoorqoor labay kala noqonayaan hal mid maba noqon karaanba sababtoo waa shaqsi wax saleeban ka gala lama arko aniga si kala ii fahamtay anigu waxaan diidahayay qoorqoor dadka kusoo dhawno dayax nowro kusoo dhawo markaa hadlaysa codka maxaa kaaga dhahay haa hirfon ma isticmaalaysaa maya maya ma isticmaalayo ee kusoo dhowhay telefoonka codka looma maqle anigumaadladaaro haa sugta rusha ii kaadi hadal nuura ay rusha sidda sidda daayo ninka qorqor la yihahdo in laga saar cadaalada aniga mar hore io galmudug mar horaan sheegay 2016 aan sheegay intoosa madaxweynenimada ool aan loo dooran reerka saleebaanna waxaa waa way u garab taagiyiin asaga macal saleebaan in la israaciyo galmudug laga saara aniga qaba daayrow maxaad ka wadaa aduhaas horqiniyo dhan mogtaamaangaab waaye saleebaan mogta waa sirta habargidir warniyo saleebaan adiga saleebaanaad tahay maxaa ku hadlaysaa rushe rushe ni reexa saleebaan ataa muwaalantaad maskixiyi horta waa kaa yaabay war qoorqoora saleeban iyo habargidir cadowgooda loo adeegsado wey haye daahiro qoorqoor meelaa iska saarno qoorqoor meelaa iska saarno saleebaha laga leexda dadaa waa ka leexana qoorqoor meelaa iska saarno adi nin saleebaan ata maxaa qabiilkaada ku daba dhigay saleebaan la-aantii habargidir macno male saleebaan baa tahay ku ogaaniyo ciyaar suqnimo jooji arrimahan ka hadlayna qobar kasta mabduuc ahaa ka bixin yaatalacagta ka sheekay muxuu yihin yaa lacag u baahan war lacag qof un baahnay bax wariya anima lacagad qabta inaad dadkii lagu caayo waadoqole lacagtaana u baahana maxay tahay intaan haystaa iga badane waan iska qarweeyba waxa weeye xaqiiqada waxa weeye waa in qoorqoor uu ka dhex baxaa ummaddan ya wallaacag qof u baahan male wiil sacad soo dhowow wiil sacad muud ka soo bax wiil sacad muud ka soo bax okay adka iga adigu ku dhowaya daayro qadka iga adigu leeyahay
marka waxaan sheegaa dadka aaminsan ee Saleeban iyo Qorqorna isku mid yihiin. Saleeban shaqsi ka soo baxay wuu yahay, laakiin fikradda iyo wuxuu sameynayaa Saleeban lama qabaan, talkiisa lama qabaan. Markii Qorqor iyo Xaagin farmaajo Qorqor haddeen u nahay anaga Saleeban waa u shirnay, Qorqor waad ka qabanaynaa, waa shaqsi Saleeban oo sunti oo xumeynaysay. Marka Qorqor mana matalo, Daar Cabs waa ku salaamayaa. wiilkaas cadaada booy soo qabtay, cadaada booy haye. Daar Cabs waa ku salaamaa iyo dhammaan asxaabta meesha saaran iyo inta daawanaysa. Ana horta waxaan dhihi lahaa ninkan waa waqtigiisa waa dhammaystay. Xildhibaanada ugu darayna xildhibaano Saleeban ma ahayn, kuwa Sacadna ma ahayn, kuwa Cayirna ma ahayn, waxayn xildhibaanada Galmudug eed hadday jirto. Ana waxaan dhihi lahaa la saaray xildhibaanada. Xildhibaanada ugu daray waqtiga halka sano ah, xildhibaanaduna waxa wixii matalaan beelaha dhan oo Galmudug wada dega. Sidaa daraaddeed haddii ahayd wax sharciya oo loogu daray, haddii in aan laga hadli karin, aanugu aaminsanahay dagaalka nimanka khawaarijka lagala soo horjeedana yaan lagu dhiriirin barnaamijkan. Macnaha waxa waaye doorashada oo ninkan loo dhiiriyay. Maya idinka dhalinyarada reer Xaaj Saleeban waa inaa habargii raasataan, hawiye raasataan, u olaysaan ninkan farmaajo una soo dhex dhigay Ifaad Yaasiin ee ilmahayna layhaanka nixin ee magaceenna wata ee maalin kasta lagu dhabar jibinayo, sidii isaga dagaalka horta kow isaga looga saari lahay meesha, intaan shabaab la aaday isaga waa cunta meesha laga saaraa, sababtoo ah isaga geed fadhi u ah see looga adkaanaa shabaab isagee taageerayo. Haye shabaab anaga hadda usoo jeesanay Al-Shabaab sirtay qoraa waa la qoraynaa anagoo ireer Baarkuna oo Saleeban eh Daar Cabsi, wallaahi dagaalkaan galno kama soo jeesanaa ku dhahay, waa ku aga dhimanaa ku dhahay, xabad kadee xataa hadda naga dhamaato waa qaniininaa ku dhahay, wallaahi billaahi wararaxaa markaan siirasa naga taagantaa ku dhahay dadkeena ah xili dagaal oo Galmudug dhan inay khawaarijta isku xoreeyaana lagu jiraa, marka Qorqor inuu masaacadan muddo kororsi iyo inuu keeno maysan ahayn, hase ahaatee asaga qaladka ma lahan, laakiin waxa waaye nimanka siiyey oo sanadka ugu daraa qaladka iska leh. Sheekadaasna waa isku soo dhammaatay. Qorqor waa gruubkii farmaajo, gruubkii farmaajana waxay ahayd halahala loo siibayaa. Gudoomiye gobolka Banaadir waa la siibay. Qorqorna bedelkiisa waa ninka la yiraahdo Odawaa, Odawaa is next is coming soon. Halkan sano iyo laba sano wuxuu sheegaya asaga dib ula laabanaysa. Gruubka farmaajo iyo maxaa la dhahay CBB Qorqor bisa ka dhiman nashaad, adiga Saleeban tahay nashaad? Haa abo, aniga Saleeban ahay. Mumtaaz, adigana Saruura tahay soo maaha? Anigana Saruura ahay. Isfeeq, adiga Saleeban tahay? Aniga Saleeban ahay, habargii Saleeban ahay. Waayahay, wiilka reer Xaaj yaa tahay? Adiga Saleeban tahay. Yaasmiin yaa tahay adigana? Saleeban. Hay Yaasmiin hadal. Waan hadlaya horta ka wada Daar Cabs oo horta marka koowaad adiga waan ku salaamay iyo dadka meesha fadhiya. Waayahay. Waxaad tiri Qorqor wuxuu ku darsaday muddo kordhin. Mideeda labaad waxaad ku dartay Qorqor wuxuu taageerayaa Al-Shabaab. Waayahay. Qorqor inuu Al-Shabaab taageerayo anagu kuma moogin. Haye. Anagoon haddana ku moogin Saleeban ahaan eed inala saara ma rabno. Waayahay. Sababtoo ah hadda dadka baabuurtoodii la gubay, guryahoodii la gubay, marastoodii la laayay, meesha ugu xun intii inqaab aadana la marsiin kara la marsiiyey waa annaga. Waayahay. Nin Sacadana lama marsiin, nin Cayirana lama marsiin, inqaabta Saleeban uu Al-Shabaab ku hayo. Waayahay. Maanta kuwa qoryaha sita ee dagaalamaya ee diidan wixii xun oo Shabaab uu shalay ku kacay ka dhiidhinayana waa niman Saleeban. Waayahay. Marka waxaa la rabaa xildhibaanadii waxaa muddo kordhinta u sameeyey oo lacagta ka qaatay ee tuugada ee caloosha u shaqaystayaasha ee haddana aan ka fakerin dadkooda iyo
dalkooda midna taas in eeda la saaro ayagay ku haboon tahay ee kuma haboona in qabiilka Saleeban la yiraahdo Saleeban maya Saleeban yaa u yaa ka hadlo Saleeban Saleeban waa fiktame Saleeban dadkoodu waa la wada abtuubtay wari Saleeban aw dhalinyaradi container ka buuxaan ee dhulkoodu waa la gubay ee mataqaan xoolahoodu waa la dhacay dadkoodu waa la laay kale mataqaan eelashu waa laga duugay Saleeban Saleeban dib ku dhacay Saleeban dib ku dhacay taariikh kuma dhicin Saleeban si cadawnimo leh oo siyaasadeed oo laga soo shaqeeyey ayaa loo beegsan Saleeban qorshahaasna aniga waxaan aaminsanahay inuu kow ka yahay waxa ka shaqeynayo qorqoro iska jeedinaya Saleeban oo isleh ku fur dagaal yaa inuu ka soo shaqeeyey yaan aaminsanah wa dagaalamaya iyo ninka qorqor leera waa ilma adeer nimanka xabsiga ku jira ee containerka baalki ceelbuur kula xiran iyo qorqorna waa ilma adeer sawaad baan tamaa haddana asaga Saleeban daba gurayo oo wax walba ka daba wareejaya war waxaan bini aadan maaha ninka xun waligay oo habargirno caasimaar shalana inuu xoog xilka ku qaato waan ognahay inuu xun yahay waan ognahay waa cad naga baxay oo xun weligay qof habar giira oo dhaqankaan leh weligay nolosheedaha ma saarin haddana aan dhiig lahayn ha ninka maxaa dhiig ka qaaday ani waxa la yaabanahay war aniga si kastoo xukun aan u rabo ma yeelayday gabartayda in wax gaaraan idagayso anoo kontol leeya wuxuu qorqor isku quuro iskuma quuro kowdi wallahi yaabana haya wallahi waa yaabne marka dagaalka ani waxaan qabaa inta shabaab lagu wajihin hala wajaho ninkaan hala iska celiyo haddaan ninka hala iska celin hadda anaga cada waan haysta ka udhano kor fadhiya way anaga cada waan kor fadhiya maanta dadka ka hadli kara oo maanta iska kor saa meel iska saari kara waa dadkan dhulkoodii shabaab ee marastoodii shabaab lahayn dafaan way anaga ilmeenii anaga si hor muuqda xoolahi naga qaateen anaga si hor muuqda dabkii shalay inagu dhajiyeen wili nagu dhagan wili ay noo sii dhaaranayaan madaxdeenii magaalada Muqdisho ku leenayaan meel walba naga haystaan kowdi waaye laakiin anagu san nahay Saleeban qorqor markaan uma soo jeedno sababtoo ah waxaan u jeednaa waa dadka anaga nacunaya oo na kor teegan oo mididan u haya way way mumtaas ya mumtaas hay ku soo mumtaas ku soo marka ani waxaan ku soo gabagabeynaa waxaan leeyahay qorqor shakhsi waaye ee qabiil ma ahan hasa ahaatee maanta qorqor shal groupki uu ahaa isuu dhaqmay waa ogeyn galmudugu wuxuu ku sameeynaayna waa ogeyn maanta waa loo jeedaa hal sano iyo laba sano iyo saddex sano iyo hal biltoona siima joogayo next otherwise coming insha Allah bil kareem qawaarijtan meela loo soo wada horjeesto saa u nahay umada galmudug oo dhan hana la isku hiiliyo markii la doodayna hal iska daayay in qabiil xigsi iyo ninkaas uu ugu qabiil yaa la dhihin ninkii xun waa nin xun qofka xun qof xun weey haddu kula dhasha xataa ha war ana do abeey haddu dadka guud ka shaqeynayaan maxay galaanay who cares war ilaahay ku dhaariye ilmaha bargidira oo la afduubtay ilmaha wiyaha inta la afduubtay container ku xiran iyo xoolahoodu laga dhameeyay oo laga qashay oo ceelashii laga duugay oo magaalada dhameed caalo kibir la gubay waxa aanu hurdeey u raaxaysan ay mid sheegataa ana waa inaan fahmataa dadkeena ma damirkii ka dhintay walaalayaal maxaa ku dhacay raaxo ma jirto raaxo ma jirto laagida waxa waxa jirta calaamada dad bariisku daaqay ayaa jooga maanta anigoo yurub jooga maanta aa la dareemayaa xanuunkaas Al-Shabaabne 2022 waa la soo afjarayaa Saleeban meesha ay galaan ma soo jeestaan wallaahi billaahi talaahi Saleeban rag dagaal yaqaano waa la og yahay
والله بالله دار على سو أنا واسك هو واسو لك كل جي يبغى خلص كل جي وياه والله بالله ترى الله دار على سو ويا ويل منو سدوا ويل منو سدوا وده باي دايرو وانك سلامي أديك تيم كولومبش سارن وعلينا يا خوارج سارن دقتمو أنت خوارج تدرك كتير أنا يدرك مسلمين تعيدي وينفرد يدرك أمي يالو صح معها صحوي قوارس رنالد قالوي واي تسليم سودو تسليم هي كسب محمود تسليم داي مغليش تسليم موت كسب واي نشاط كسو نشاط كسو ايه داهرو هرتو وحا هرتو هدا وحا اركتي دد سليبان وا اركتي إنه شو كفكر يكون مبدأ هين وادرن سما ما تسأله أوجه يبان ما تسأله ما هو قالوا ما إني متقانا عضو ملا سائنا إنا سلامان وار سلامان وأوجه رجوا ديا الله سركيشوا ديا الله سلامان سلامان يعجب كأنه كش قيني أصله قول والله بين كل دهرو أنا كهوي ريدها أبتدي لبس تكوه كوه أبا همارتي ها لابن نوه والله دره طوله لابن ديبه والله وطن حالك حيستي حال ده هاي انين ده حدر ملقس كاسكي ايكا وطن ماي واحد نمان كان والا ارطن نمان كان والا سوء افكرة شان دب بلاس وصعطه شباب والا سوء افكرة لكن انا واحد بدي دينا هوا انو انا شاتي قبيل ايسو قشتو ملاحان كوه ايري هذا ننو شقينا ايك مارك ميدك الواحة كوشيغا واحة تظاهرو أفر سنو أو وحو هايا قرقر حلقاس أفر تا سنو حلق قرقر هاي دايرو مالين جلن كيس أما دقال قبيل قبيل نهابر جدي كتر سرحان نخد أما ميت بناك نقا أما الدولات كان لن مقصد سلاما هم التوبي أما مقصد عليكم السلام ورحمة الله سلو ها راه الله يا أرطب داير على السوق إله الدو كورو يا أرطب برنامج كعاو ماش لك أصعب برنامج مقصر ومقرب أدا قصر السبح ay ku socalno ma qata ha daahro horta niyo waxaan ku dhigi lahaa qorqor wuxuu lamid yahay lafta gareen iyo nimanka lamid ma ana ma eelay bana maxaa ku hadlaysa wariya wiil xagaad ku aragtay wiil reer muduga iyo wiil reer galgaduud ah ama wiil reer galmuduga ama gabar reer galmuduga hoola gumeys xagaad ku aragtay wariya marka idaysa eelaydu lamid yahay suu lamid yahay محو عدول لمدي هاي فرماج مركي أو عبد الرحمن عبد الشكور سوردي هذي أذوه محو أنا دقي وياي حنيس وأذوه كنا قضي حلبان حنيس وحلبان كنا قضي أذوه عبد الرحمن عبد الشكور حنيس كنا قضي ما حصل حنيس كنا قضي قال الشيء إياه متقنا كراس تواتي سوق الناس بحقارنة قرقر محو قلت ما يسان ما أحد كان لوجو ميسيو يق المدوم يا كلا قل أذين شباب كم يتكان قال كعيو isaga nagu jeediyay asaga in laga bilaabo way dagaalka sabto ma hakeeri uu joogo muxuu hadda wax siyaasay oo u sheegi way marka hadda markii dagaalka Saleeban ay isu raaxeen ay raqatiitooda ka baxeen xamar oo saacad ka baxeen oo dali dibi lacag aruur aan wadno muxuu furun dagaal noogu furaa qorqor yaa ifaam si kara hadoo shaqo shaqo yaa ifaam si kara